war video kari ka shar si shar garay oo like tan sara si dad badan u galay insha Allah baad afray afray laba maalin qosl ma seexan qosl ma waday laba maalin oo dhan oo qosl ayuu awoodi aad sheegaysay ee laay tv la fandilay oo babi inay isu wajibinay ma waxay ku dambaysay Soomaaliye intaad jididka istaagtid Soomaaliye ciisuu dadkeennii bay xirxireen dadkeennii bay haystaan ee fallan inooga soo daaya oo sii daaya ku dhac anigoo horaan niigu sheegay waxaan yidhi dadkan aad weerarteen dad maata ah oon waxba gelabsan oon dagaal aan war u haynin ayaa quryeynta qaateen aad la dul jagtiinood baabi'iseen waa hooyooyini caruur markaasaad dadkiin uga sheekaysan ciise awooddoodii waan baabi'inay dhulkan la galay waryaha awoodda aad sheegaysa matan iminka jidadka intaa tagtid soomaaliyaan safaroo waxbarasho ku socota aad la soo degtay oo tiraahdo ciise khamsa markaasaa awoodda sheegaysa dadkaagii baad maaratay kanaa dhicisan ciise maaratay jilicsan yihin waa soo wada carreen maxaa ka raacaya soomaaliyay dadkii kaga dacwoonayeen ba xataa way kala gala waayeen soomaalideennii bay maaratay iyo ka dacwoonaya waxay leeyi soomaaliyay ciisii naga qabta dadkeenni oryaa dhuusada maaratay ma eeg dhuusada mararka qaar waa la isku xajiyaa meel munaasib aan ahayn marka aad taagan tahay oo kale waa la isku xajiyaa waa la qaya markaad meel ilaa la tagtid baa maaratay ood keligaa tahay ayaa la farsameeya shaarac baaba ka dhigta war awoodda aad sheeganaysid ma intaasa waxaa la qeynaysid la baqbaqleynaysid ma intaasa waryaa anu awooddeeda weli kuma tusin ee waxaan ku tusay wax yar oo kooban digniinna ku ah dhoola tusna ku ah caasimadaada ka sokow inaan istaagaynin baan kuu sheeganiyo ballanna kuu qaadaya war waad war laadaaniyo bal waxaan ku tusay awood yar oo kooban ayaan ku tusay bal awooddeedoo dhan haddaa isku kaa geeyo xaggeed markaa lagaa soo helayaa xaggee markaa lagaa helayaa adiga araggaagii baa baaba'ayabe magacaagi tafdiirtaadoo dhan baa baaba'aysa markaasi markaasaad ku leedahay awood baan loo tbl mar dadkaa la dagaalamaysid horta ogow cidday yihiin niyo cidday yihiin ogow markaa dagaal soo qaad war waxaan oo kala maartay ilaa ciisa baabiaa ma qashinkan baa la dagaalamayna baktiga calaacalaya maaratay jidadka intay istaadaan basaska maaratay qabanay soomaaliya ciisaa nooga qabta awlwuli ma bilaabin ma bilaabin weli ee wax yaroo kooban baan ku tusay waxaan soo wado dhegay free ayaa ka yeedhi doonta dhegay free baa ka yeedhi doonta miyo maanka gelitaa ee jaahil waad baran doontaa weli ma barani awowyaasha awowyaashii way barteen adigay noqota aniga waa iskaa barayaa baan kuuri miyo imaad arag laakiin haddaadii arki weli tallaabo yar baan qudusoo la calaacalaysaa tallaabooyinka xiga ayaad arki doontaa kuwan xaggaa idhiga dadkaygow dadkaygow si fiican i dhegaysta isku daya kuwa jibuuti joogow kuwan galbeedka jooga inaad maalinaad maal gashataan dhulkiina kuwa jibuuti joogo waa inay gobolka city ay maal gashtaan oo beero iyo wax walba maaragtay ay ku maal gashtaan ila waa dadkiiniiyo dhulkiinii weeyaan ciddi niga xigta male intaad wadamo kale maaragtay aad kasoo dhoofsanaysaan khudaarta intaad wadamo kale aad kasoo dhoofsanaysaan waxyaabaha maaragtay adeegeed u baahantihiin
dadkiina ku dhex beerta, dadkiina maalgashtarniyo, dadkiina shaqo geeya, dadkiina maarat inagu wax isweydaarsada, inagu wada shaqeeya, inagu maaragtay markaasaad maaragtay wax walbad u baahan tihiin gudihiina ka soo baxayaan, inagaa wax dhoofinaya, inagaa dadkan maarata aad wax ka soo qaadanaysaan maanta wax u dhoofin doona, waxna u geyn doona. Ee isku daya inagu marka ugu horeyso inaad inagu dhexdiina aad dhexdiina maalgashi aad samaysaan ood is aamintaan ood u midowdaan sidaad wax u beero aad u samaysan lahaydeen aad wax walba maarata u baahan tihiin gudihiina ka samaysan lahaydeen. Midaasaa iga tala ree jibuuti yar city siila intu waxaa isku yimaadaan haa wada tashtaan bad baan leenahay dhul beereed baan leenahay meel istraatiiji aan fadhina wax walba waan isugu filannahee annagu waan isku imaano oo aan isku quurna wax waxaan weyna wada deeqaanaya aan isku imaano aan maaragtay aan waxaan wada qabsanno niyo markaasaan maaragtay wax gaadhinaa waxna noqonaynaa waxna samaysan karnaay dalalka shisheeye markay imaanayaan ay wadamadeena ay maal gelinayaan faa'iida ugu jirtay ogyihiin faa'iidada annagu aan helno annaga dhexdeenna aan helno annagu dhexdeenna aan samaysanno annaga dhexdeenna waxaan qabsanno. Dad baa jira mid baan idiin sheegaya horta dad fara badan waxay leeyihiin oon maqlay ismaaciil cumar geelle ismaaciil cumar geelle ismaaciil cumar geelle ay ku degan yihiin mar walba warniyo mid hanii sheego ismaaciil cumar geelle kursiga uu ku fadhiyo waqti badan inuu ku fadhiyo ognahay laakiin ayuu u fadhiyaa aduu ku fadhiyaa niyo waa magacaagu sitaa waa madax waa madaxeeni niyo ma waxaad rabtaa cadowgan oo nagu dhex jira inaan annagu isjijiidano no taasi nooma wanaagsana cadowga waa dhowlo cadeyntooda isjijiinkaan isjijiidanayno cadowga dhowlo cadeyntooda weeyaan iyo farxadooda inay naga faa'iideysan dhulka ilaahay baale adduunkana waanu ka tegaynaa intaan adduunka ku noolnahay haan shaqaysanno wax wanaagsan haan sameenno wax wanaagsan qofkii ma garansan gudaheenna wax xumaanaga sameynaya ilaahay baa la xisaabtamay dad islaama tihiin imaan baan leena ilaahayaan la iloobin aakhirayaan la iloobin adduun intaad ku mashquulisiin ayay adduunkii maaratay u gabagaboobayaa ee aan isku dayno inaan wax wanaagsan ka tagno awowyaashay wax wanaagsan bay ka tageen iyagoo midaysan bay nooga tageen iyagoo gacantays haysta oo isjecel ayay naga tageen maantana waxaan xaggan marayno waanu ognahay ee annaga nagula baahan yahay inaan isku imaano annaga nagula baahan yahay inaan isjeclaano annaga nagula baahan yahay inaan maaragtay wax walba aan u midowno annaga nagula baahan yahay inaan maaragtay cadowga iyo maaragtay sheesheeyahaba ee dhulkeena iyo dadkeena damcaya in aan maaragtay meel saarno waad u jeedaan awoodda aad leedihiin waa tan maaragtay maanta ka cabaadisa weeyaan ee ka qayrisisa ee maaragtay jidadkeena u istaagaan ka keenta weeyaan bal maxaad malaynaysaa tallaabooyinkaaga waaweyn haddaad qaadin heerkaad gaadhaysid ma malaynaysaa midda maxaad malaynaysaa bal iishe marka waxaan ilaahay fadlan han ka waantoono inaan jijiidano madaxdeenna ismaaciil cumar geelle inaan jijiidano iska looba ee aan ka wada tashano aan u midowno sidii aan wax wada qabsan lahayn bal haan u soo bandhigna isagana kolle waa da-buu joogaa waana qof weyn laakiin waqtigan inay munaasab ahayn mar nii sheegaya inaan annaga isjijiidano ee waxaa munaasab ah inaan wax wada qabsanno u midowno oon hal noqonno oo sidan maantayo cabaadayaan kuwan maarata dhuusada isku qabala oo kala garan waaye cadowgoogii sadooqoogii oo soomaalidoodii soomaalideennii usoo noqda inoo soo daaya ku dhaha hadal jilicsan bay hayaanay war jiljilaac nagu ma naqaana jiljilaac maaragtay guryihiinaad kula laabmaysaan aad adeegaad muujinayseen iyo qayladiiyii niga soo yeedhaysay ayaan rabaa maaragtay inaad na tustaan ood ku dhammaysataan xiniyihii aad na tusayseen ayaan rabnaa inaad ku dhammaysataan aw xiniyihii maxaa niga qaad maxaa la calacalaysaan waryaa
نوتش تلعب كورنيو جسيت مارتي جول كسيتي وحن الله هاي هري هلاص عضو هري هلاص عضو وأنا والسلام يا فيديو فضلا سي شير قراء سين لايك تنا هكي المامين فضلا من نمضو وإن يحوقي ستاء من نمضو وإن يترتاء وإن قدهينا عن سمال قشنا قدهينا وإن أسعلانا وإن مقرنا سهان تيدا قد عن والإلال سنا هان تيدا من نمضي نمارتي كتلنسا وإن عن دورنا وأنا والسلام يا مروال بمارت واحد يوكتي وفرحت يقول وشين وضع عرقتين وحن هرقك وشيلي اندي ناتكو عرقتين ديه لنا وضعكو مخشين يقو عرقايا ميدتكو غن وضع عرقتين ولي ويسعونا سابرا لا على يا سباري يا خطا سباري يا خطا وعبا ما عرقتك العيثة ما بيني ايشان بيني تون على طول عليك